marka runtii mashruucan xarunta rehabilitation center keenu maanta bilowgeedu wada joognaa aad bay muhiim u tahay anagu ka maamulahan halka waxaanu ku wareejinaa labada block ee dhulka ah oo aanu centerka ugu tala galay maamulka dawladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa ku wareejiyay ururka samakaale gacanta ku haya dhaqtarka dhimirka ee magaalada Gabiley laba balog oo dhul ah labadan balog ayaa loogu talagalay in laga dhiso iskuul lagu barto farsamada gacanta kaasoo lagu bari doono dadkii dhimirka ka xanuunsanayay ee lagu soo dabeeyay dhaqtarka dhimirka ee magaalada Gabiley taasoo waxtar weyn u yeelan doonta dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee marka la dabeeyo suuqa lagu soo deyn jiray taasoo hadda ay u noqon doonto in shaqo abuur uga soo baxo fursada cusub halkaasi haddaba halkaasi oo ay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo welibana ururka samakaal ay hadallada iska daba qaateen ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa dhibaatadaasoo ahayd markay dadkaasi ladnaadaanay baxaan inay jaadkii dib u cunayaan halkii kamiisayaan waxaanu la wadaagnay jaaliyaddii maraykan ee reer Gabiley waana naga aqbalay ilaahay khayrnaasiyo waxaanu kolkaanu soo noqonay la wadaagnay maamulkii gobolka iyo degmadeba iyo xildhibaanadii waxay nala qaateen oo si hagar la'aana noola qaateen inay dhulkii u joogsadaan cisbitaalka dhimirka iyo jahliyadii oo inaga joogo guddoomiye cabdiraxmaan ogcaddii ay bixinayeen ee loogu talagalay cisbitaalka dhimirka in laga dhiso xarunta dib loogu habeynayo dadka maskaxda wax ka qaba ee caafimaad ee baxa taasoo loogu talay qofku inuu laba sannadood ku jiro halkaas oo lagu baro xirfad uu dadkii kaga qayb gala ha dhowtoole jaadkiina ku iloobo isagoo caafimaaday aqoonna leh uu ka baxa halka runtiina waxay noqon doontaa maanta bugcaddani ay noogu deeqeen madaxda gobolku waxay noqon doontaa bugcad rehabilitation center la mida oo la jaan qaada ta adduunweynaha gobolkoo keliyana kuma koobnaanayse dhammaan reer somalilan maanta waxay u tahay farxad iyo wanaag waynanu ognahay inuu xanuunkan dhimirku uu aad u badan yahay loona baahan yahay dadka xanuunkaas marka lala soo tacaalo in ay u baahan yihiin center ay wax ku bartaan xirfadaha kala duwan si ay hadhow toole ugu shaqo tagaan taas ayaan ugu talagalnay in uu centerkani noqdo mid la mida santarada adduunyada ka jira oo kale oo ay ugu horeynayso gobolkan Gabiley uu noqon doono meesha ugu horeysa ee laga hirgelin doono ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay noqoto meeshani meel taabo gasha deguud waxa loo hayaa in lagu bixiyo waxyaabaha caamka sidan oo kalaa waxaan runtii hambalyeynaa maanta runtii dadka noola yimid ee fariintaasi dadweynaha horta waxaan ugu bashaareynaa un hantidaan haynay aad ka mid tahay tani ka mid tahay hantida dadka dadweynaha looga faa'iideynayo ilaahay waxaan ka rajeynayaa hamiga iyo himilaan leenahay ah in dadkeena reer Gabiley ama dadka reer Soomaaliland xanuunsaday halkaa lagu daweeyo dhakhtarka meesha lagu tababari lahaa ee lagu tareen gari lahaa inay ka noqoto isbitaalkana dadku dhowr sannadood ay ku jirayaan iyagoo caafimaad qaba maadaama la waayay qof lagu wareejiyo in haddaba halkan loo soo wareejiyo tababarka loogu sameeyo jaaliyaddaasina qaadatay inay contribution ku dhisi doonto dhismaha iyagii ururka samakaalba aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanan leeyahay dadweynaha reer Soomaaliland dhammaantiin iyo dadweynaha reer gobolka Gabiley ku noolba ka soo qayb qaata idiga laftiinu iyo kuwa Mareykanka joogaba u fududeeya ururada isxilqaamay ee maanta isku xilqaamay inay bulshadooda baahiyaha gaarka qabaan dhimirka wax ka qaba dadkii marka lagu daweeyo cisbitaalka lagu daweeyo haddana qofkii isagoo dhowr bilood dhowr kasii maqnay isagoo caafimaaday baa lagu soo celinaya isagoo haddana halkii taagan markaa waa in la isweydiiya maxaa xalaa marka halkii wuxuu noqday in dadkan meel lagu hayo farsamada loo sameeyo ururka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa baraaruga iyo dareenka ka qaateen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waxa lana jisaakala khayr ilaahay khayr naga siiyo qof kasta oo muwaadina oo arrinka dareensan oo dalka ha jooga ama dibadda ha joogo in hawshaasi ururka lagu gacan siiyo oo la ag joogsado ayaanu ugu baaqanaa anagu haddii maanta mas-uuliyiinta inagu sarreysay hawshan soo gaadheen halka kaga hadhimayna ilaa qaadanka in loo soo doono hawsha aanu ku ag joogno ayaanu ballan qaadanaa oonu diyaarnahay marka runtii arrintani waxay ka timiday baahidaas marka in halkan center laga sameeyo weyn centerkaasi oo dadka lagu soo daweeyo cisbitaalka dhimirka loo soo gudbiyo dabadeedna muddo halkan lagu hayo xirfada lagu baro ka warhayntiisii iyo daryeelkiisii iyo dawadiiba qofkii halkan cisbitaalku ku sii haya insha allah
مدو ده لباسانه وحي سوراقال نقن كرتبا قف كي مركا يسوغو بلودهين يلوبي ده مدنا لغور هايي حرفال لباري اقوانتي سي حرفدي سيبا لديساي وحي هراو كوچرين يلوبي انو برشدي ديبوغو نقضا انو رجعين انو مركا انو قف كاس انشاء الله تعالى نقن دو نقف عاديو ده برشده لقب صدو آن حنونا ده سكسو نقن مركا رونتي مشروع عن حرونتن رهابيليتيشن سنتر كي نمانتا بلوغي دي ودا چوغنا آد بي مهيمو تهي اناو كمامل هان هدان نهي نكوكي اللهي مامل كي قبل كا ايو مامل كي ديگمي دبان كموكي اللهي دولدي مانتا هالكا واحد نكو ريچينا لبدا بلوك ايردولكا وانو سنتر كا وقو تلق اللي ارهن يا ادون دي دولد دو حيو كو درسن كرتنا مشروع بلوغي دي رونتي دي عدكو باد اللوغو حساب تمي ينقندون تا دي لهي لاهدو سيگارانا رونتي انو آد يا ادو برايچونا مشارعوه مادام واحد دولد هاي سلفتيدو اي كوبان تهي دي مرمر وخاصة باي تهين مشاريحة قاري بشدو قايبكا قادتو واحا مركا مركبا بربلو لغادي اي اللا دقاتشي كوفي عانتا لكن هدي مدى اي تالو ووحي اللي هالكي نادو الكيواي يالا ما ننتو اي ناقي دار نحنق نتالو هالكينو يالا واحا سوير راقان واحا قروح بران سيدا آدمكا قوبشو قوتا يدو الكي كلو ريقسان نقط كاد نقطو إن هاوشي لبلابو ولا دقاتي كان لبلابي سياسكي لدغي مركا قفو لبو محسنين وحالا غيابا إن أيدان كفلين إن أي بحسو أما قبل لك لكسو جيدو سومالي لانا أما دادكالو محسنينو إسلاما أما إدكسو إلا هايو صدر أبا إنا كيقايب قادتو رقا قعانتو كوهيانا إلا هاي كو أسطرو قولا دقان كايو ما يركنا إلا هاي ماشي سيدي هاوشاو سو أبابلين مصو طبان تابيين إلى هاي حسنات وجب بدله وخير وجب بدله كل هذا شخصيات ما كقولك دن جودي هاي الدورة ده هو سدن جودي وانت يبسطه يرد ميركود يستعمل شفته شعبكم بالسيا ما ربع قف كيدان يرا ما قف كيدوني ما أنت شعب كيل سين لو حلقة وبدق بكاسي لكن شعبك الله لسيو كفى إذا سنة يا أي عدو البكمرن وهلكي أقوم مدنيد ما أنت لسيا شو قف كسر مواد نحقو لي هاي de wixii la kari karay la siiyay dadka ugu baahay hadana maanta waxay gashay dhulkaas uu xugalay cid u mudnayd muhiimadu waxay tahay in cid aan mudan ee la siiyay ee lagu wareejiyo in ay idinkana sida amaanada ay u tahay gacantina ugu jirto say samakaal de dhaqtarka ay muqo dhaqtarku waa dawri hadana hay'ad ba gacanta ku haysa hay'adasi waxa laala waxay kala aheen hadha ma jirto 24 saacadood waa u taagan yihiin waxna kama soo galaan iyagu baa urdi waxa laga yaabaa in hadana hadal u dheer yahay.